السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قياري مكس جوبتان وبرنامج جار المقعد درني محمد روبرتو يوتيانيا برنامج كينا ما انت وحان اوكال دورنا رواتة دا كجرتو حق حوالد دا كتيانيا وحان برنامج كينا دمرتنو احمد الشيخ ابراهيم احمد صدو محمد روبرتو وما سنتهاي ودوهاي اوكي ما دا ما كليانا وحضر الجوبي بلنقو ورن حال دا حوالد دا غور ميكو غوريسي وما سنتا محمد روبرتو ان حوالد مقل كيدبا وحايقوه الرئيسي بربركي صوماليا كون سقال بغول سقاشن يكودي مركزون ايطاليا كو عصباي ندادك شقالاها كشقيست ايطاليا وحي مارتي وحكو در سجرين دادك نعسطا لباها بي وحكو در سجرين سدان مارتي مركزون بلوغي عن لسوغدو لما هب ولبدو بجنع ستة هايين جنع ستة إيطاليا جوكتها وإيطاليا وحققت قطان ومرت يا رابط وذكررت هالكان يو نن إيطاليا جوكا وودنا ولا هاي مركز تي إيطاليا جوكتو إنه واحد جرسي وإيرادا إيرادا إيرادا صعدنا إيرادا إكلا صعدنا ندت كده إنه واحد جرسي شري بيرش جرسي شري labada sabab waxay u sameysanayeen labadaba ganacsatay hayaan san hore u sheegay ganacsatada Italy joogta dadka shaqaalaha lacagta ay u keenaan ay ka soo aruuriyaan waxa ay ku iibsan jireen alaabey ku rari jireen Italy ka rari jireen isla markaasna beelasha waxay ka bixi jireen maqasinkooda ay xamar ku lahaayeen Soomaaliya meesha doonan ka joogana maqasimadooda iyo baqaaradooda iyo dukaamadooda ay ku lahaayeen ay ka bixi jireen biilasha ninka kale Soomaaliya joogana asagana meel kasta oo Soomaali ku nooshahay awood wuxuu lahay wakiil u joogay adduunka meeshii Soomaali ka joogto halkaas oo maarta wax ku dirsan jiray oo dadka maarta ugu diri jiray biilasha u diri jiray marka labadaas hab ayaa jirtay waqtiyada hore hadaba ninka lacag dirsanayo أنا أقول لك دمت لعبد نسنايو محن سوغا خوف كاس إنه لات كذا من سوغا أنت فملك لات سناي لا ما ده هب واجر تدد أنت وحنا ده جناح ستد وده مر تعلبت وده مركب ودم كجيان ويعد يستان ده كبيلش جري جرينا واجر تي واجر تي رنتاس ده كلو أود ولا هاي مركب العقد الله سيانا أنت وحصير ريان مر تي أود ولا هاي نبيلش أسيب بخيان baqaar kooda ama dukaan kooda ama rayo lahayn qofkaas intaas hal la siiyo abada haba waajirt ahmed in shirkada markay sameeyeen ku soo biiray xawalada habkay lacag lagu qaadi jiray masuux madow ah mas bangiga lagu qaadi jiray lacagta markay la qaadan jiray waqtigii hore wax dhibaato ah culays ma jirin lacagta waxa lagu kala qaadan jiray meesha terminal la isugu yimaado suuqa terminal meesha la isugu yimaado qamista iyo hadda loo badnay galabta qamista iyo maalinta hadda loo badnay halkaas baarkii la dhigi jiray baarka muraayada ama tareenka meeshii laga galay maarta hortiisa meesha jidkaas wax lagu kala qaadanayay 200 litir 3 litir 4 litir 500 litir 1000 litir meeshaas lagu kala qaadanayay wax dhibaato ah ma jirin wax dabagal iyo wax laga baqayo iyo wax nidaam kuma jirin nidaam darro ah ma jirin ان علي حال كاش مش اسلوب على شر العقد مركا ولا يسقي دبا قال قدام بي وحي سو بلودان وقت دبا سو بلودان ما كاني حتى دوله دام وحي سو رقتي ان كنترول اكونادي ان ليسك هيرو ان ددك واخ بخين هي لو ورسدو لي يرهدو مارتي ريركاغي حقي جوغا ورئيس لالا يشو وريو دي يمين هشغاد يشوغان لوغو تاغو ورئيس دير لالا يشو تدكاكي حقه يشوغان هالكاسي هالكاسي يشوغان هاي حقه وحو مرسا حقه وحو قدرتا سا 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 مارتا يعني وحو قدرا ان هاي قف كان هذا العقد تقول لي بتاهي وحيو عادة إلا هاي ستان مكتا واحان قف كان حقه وحو مارتا محاد كو آمنتي هو كاقاتا هو يلا dabagal saasaa bilowday akoonadeenana la ka xiray xulaysku halkaas uu ka soo bilowday mar marka dambeysa waa ka sii daray ganacsatadii
halkan dhulkan wax ka yibsa jirtay markii hore lacagta iyaga naga qaadi jiray akoonada markii la xiray waxa la helayay dad ganacsata Soomaaliyeed oo lacagta halkan uga baahan oo meeshan maartay lacagta ku qaadanayay shirkadana xagga ka siinayay iyo dad adigu iska dhibaataysan oo baahan oo biilal loo soo diro oo halkan jooga lacagu halkaasay ku bixinayaan ay ku bixi jirtay gadaal dambena ganacsatadii waa ka wareegtay Italia alaabtii baa qaali noqotay wax walba adigu culays baa iska yimid marka haddaa dadka shaqaalaha ee dhulkan jooga biilkooda aada maartay ay maartay cid u dhiibtaan ma awoodaan see shirkadii loo gaarsiinaya akoonadii baa la xirtay dad shirkadda ka socdo markii hore waxaa jiray hoga wareego lacagta soo aruuri jiray qaada jiray ma yimaadaan oo maarta duruufo waxba ku yimid ganacsatadii dhulkan wax ka iibsan jirto lacagta halkan qoba baahneed ma timaado marka hadda waqtigan la joogaa wax la diri karaa ma leh waxaas dhan waxaa keen dhibaato keen Allah subxanahu wa ta'ala u sameey jiray hadda wuxuu waa iska cadaayeen oo hadda maartaan kulli suuq madow ma dhihi karo qofkan shaqaalaha lacagtiisa qaata lacagta waa qaata lacagta la diraayo waxa waa musiibo waa dafiir wadaman talyaani mooyaane wadaman waa laga xalla lacag dadka shaciya iyo haystaan shirkadaha waaweyn oo yimaadaan sida dahabshiil baa timid waxaa jirtay qaran baa timid global توفيق انت سو دم وخي رادينيان لجنسا ان ايطاليا كهلا اي مهلن شنز ماركا وا وايان وا سورتو واسيان وحبا وا كا وايان وا اسغا تاغان ددكا كلو هاد مثلا ماركي حوالدا لا جوجي ددكا وريسان ايو مارتي سيد وخ او ديرتا اي عداد حقي جوجتان ددكا شقالها ويدينا اينا ماركي نو يمادان انيغا شكل شخصيا انت ماركي نو يمادان وحي نو امانين اديغا ان هينو oo Soomaalida maartay intelligent baatiin dadkiina saas u dhaqaaleysaan dadkiina biilasha gaarsiisaan si fiican baad yeeshaan versen biyo adu waxyaabo noocaas ah laakiin abusivo waaye abusivada naga saaroona sharciyeyaan wixii maartay nala kuleeyaan aan iska dhiibna markaan idhina waxaa la yidhi talyaanigu sharcigaas ma laha haddaa amaantood maxay dartay hadda waa sidaas ay u tahay marti ma laakiin idinka dawgal ku sameeyeen lawyer u tagteen kuma shay u tagteen safaarad wax ma ma weydiiseen dhaqdhaqaaq ma sameeyeen si loo sharci ilaa lawyer horta qof shaqsi ah ina uu inta tago dadka maartay shaqaalaha Italy joogo dhan u hadlo maartay oo ga macquul ma aha dadka shaqaalaha Italy joogana dhibaatada soo korortay wax iskama weydiin maxaa yeelay lama dhihin abukaati looma tagin marka culayskaasi waartay qof shaqsiya inuu qaabilo oo abukaati u tagay waa aad macquul ma aha xagga safaaradda iyo dowladda Soomaaliyeedna meel iyadana maartay xoogaa inaan saacidaad ka helo iyadana xoogaa ima muuqan waa iska adkeed hal mar baa waxa jirtay nin abukaata nin waxaan dhihi tagay commercialista oo idin saddex shay hadda aad ii keento ana maartay akoon suraaya magaca maartay oo jaaliyadda Soomaaliyeed ahaan ana akoon maartay dina qaynaayo ku furaya wuxuu yiri kow dadka shaqaalaha magacyadooda iyo taleefankooda ii keen labo dowladda Soomaaliya ama safaaradda Soomaaliyeed ee Italia inaad iga keento waraaq inay la socoto arrintan la socota ay danaynayso in loo furo saddex inaad bangi filyaale halkan maartay ka furan halkan ka jira xaggeena ka jira inaad maartay ii keento saddexdaa shay haddaad ii keento waxaa macquul ah akoonan ku furayaa wiira oo maartay saddexdii iskuma aanan dayeen oo marka u horeysa shaqaalaha haddaad inta u tagto tiraahdo magacaaga dokumentigaaga siduu yahay iyo taleefankaaga keen uma fududa inuu dambiile yahay buu soo haystaa marka aniguna taas maba ku dhibin ma aadin xagga dowladda Soomaaliyeedna maartay iyo safaaradna ima muuqan inaan maartay wax oo saacidaad aan ka helayo
qofka wax ka faa'iida ah oo ka faa'iidaya horta wuxuuba ka faa'iidayaa marka u horeysaba matalan anigoo shilin baanaan santi baanaan ka helin qofkan dhibaataysan ee reerkii ka dhibaataysan yihiin ama baahi hayso ama dad maartay maadaama dagaalo jireen dhaawacyo iyo wax sidaas ah muxuu ahay qofkaasaanba ka saacidayaba inaan biilkiisa aan u gaarsiiyo arrinta uu doonayo degdeg inaan dadkiisa u gaarsiiyo waaba laga yaabaa waxa uu dirsanayaa inay wax ka dhiman yihiin oo maaragtay wixii aan ka heli lahayba halkaas iska lumayso waxa aan ka helayana markeeda horeba waa 30 senti iyo wax la mid a noocaasa marka iga sii darbaa jirtay igu lahow baa jirtay waxaan ku siinayaa dadka qaarkoodana maaratay lagama helo dhibaataa iska jirtay laakiin haddana soomaalida biilasheeda iyo adeega loo hayo waa ku qanacsanayn qofkan markaad dhibaato hayso aad ka fujiso dhibaatadii ka saacido waa ku faraxsanayn haddaan xoogaa yaroo maaratay santiyaashaas noo aruuro bishii 500 600 aan ka helo waxbayn annagana maaratay aan ku noolaanayn noo aheed marka waa isku nooleyn labadeenaba waxaa loo baahnaa maadaama ay qusayso shirkadaha waaweyn oo ay kana ka faa'iidayaan ina ika ay dawgal ku sameeya arrintan dadkan masaakiinta meel joogta lacag dirsanayso si albaab loo furu lahaa taas ma wadiseen shirkada shirkaduhu aad bay ula socdaan waana yimaadeen meeshan saan maaratay aan horeba u sheegay shirkadaha waaweynaa yimaadeen intooda badan daabshiil baa timid global baa timid qaran baa timid tawfiiq baa yimaadeen intaasiba waxay wadeen lacag maaratay deposit ah oo maaratay nacam ku filan oo maaratay haddii macquul ay tahay akoon ku furto bangi ay xiriir la yeeshaan asbuuciyay meelaha wareegayaan hoteelay deganaayeen waxbay dad la shirshirayaan waa suurtooba weysa marka hadde meel ay shirkadii weyneed ka tagtay maaratay shaqsiyahoo miskiinoo halkan iska jooga maxaan ka qaban karaa kaliya waxaan onahay hadday maaratay warta u jiray hawshu iska fududeed shirkadii iyo qofka wax dirsanaya waxay nagu aamineen inaan hantidooda maaratay sidaas nagu aamineen kan wax dirsanayaana nagu aaminay shirkadina iyaduna maaratay nagu aamintay inaan maaratay adeegaas u hayno marka wax ka badan oon maaratay aan culays oon fuji karnay maaratay ma jirin axmedow gabagabadii had dadkan talyaaniga joogo maksa joogo wax ma dari karaa mise waa u dhamaatay way ka xiran yihiin adigu kolley waxaa ka dhammaatay 5 daqiiqo ku darso 5 daqiiqo gudahoodna ku qaado waa ka dhammaatay balse meel la fariisto maayo hadday reerkaagii dadkaagi ay baahan yihiin dhibaataysan yihiin maaratay abaarahan iyo duruufahan iyo wax kastaba ay dhibaato ay jirto ilaahow ma 3 asbuuc iyo 2 asbuuc iyo ka badanba ma qaadato hab ay maaratay dadkii aada biil kuu gaarsiito waa la isku dayaa laakiin wixii fududaynta ahayd ilaa waa ilaa wax saacidaya iyo wax kaa fujinaya midnan ma jirto hawshaasi waa istaagtay gurre waxaa jiray banaan baxyar oo soo qabqaabiyeen qaar ka mid ah soomaalida iyo badan baa ajanda oo laga xiray kontoda konto koranta laga xiray account loo xiray taas may la xiriirtaa mise way ka duwan tahay may taasna waa ka duwan tahay waayo taas waa dadkoo dhan aan qaba ajnabiga halkan jooga marsa mandhoweed oo kale dad banaan baxayay beiruu bay ahaayeen suud amerikaan cid kasta maaratay ururo badan oo maaratay ajnabi ku ah halkan jooga soomaalidu ka mid tahay a meesha yimaadeen waxay ka hadlayeen matalan qofku meeshan sharci buu ku joogaa sojoorna uu leeyahay sharci buu ku leeyahay shaquu galay kontaraat shaquu helay oo shaquu galay shaqadii lacagta cash loo sii maayo waxaa laga rabaa akoonkii uu lacagta ku shuba lahay inuu la yimaado akoonkii uu marka ka waayay maalihii ama bangigii ama boostadii intiiba uu ka waayay marka taasaa maaratay waa akoonadii qofka shaqaalaha ahay oo shaqsiga ahay oo reegola documentiga iska ahay hadduu wax ka waayay de taasaa maaratay waa caqabad dhammaan dadka istaraanyariga oo dhan haysata.
aad iyo aad baad mahadsanahay axmed sheekh ibraahim barnaamijkeenni ku saabsan maxamed robeer toytliyani oo maanta u hadlaynay dhibaatada ka taagan xawaaladda ee ka tayaaniga oo ku wareystay axmed sheekh ibraahim waana inta tan iyo intan kulmi doono waxaan tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu axmed baa mahadsantahay waa mahadsantaa madan